xubno ka mid ah madaxda Soomaaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun lagu urinin doono taariikhda dhinaca hidaha ee dalka Soomaaliland, taas oo ku taala bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga lagaga jaray xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hay'adaha guud ee madaxtooyada, iyo sidoo kale madaxda xarunta kaydka taariikhda qaranka, safiiro iyo wakiilo ka socda qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaaliland saaxiibka ah, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaas laga jeediyay hadalla salka ku haya muhiimadda ay leedahay taariikhda iyo hidaha umadda reer Soomaaliland. Ugu horreyn, hoggaamiyaha guud ee madaxtooyada ee Soomaaliland, Maxamed Cali Bile, ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeeddada laga leeyahay xarunta cusub ee lagu urin doono raadraaca taariikhda dalka. Waxaan u sheegay in goobtani tahay xarun lagu urin doono hidaha soo jireenka ee umadda iyo taariikhda faca weyn ee bulshada Soomaaliland leedahay, isagoo qaybaha kala duwan ee bulshada ku baaqay inay ka qayb qaataan urinta agabka kala duwan ee dhinaca hidaha iyo taariikhda dalkaba, iyo sida loogu baahan yahay in la kaydiyo. Xarunta ururinta raadraabta qaranka waxay ururinaysaa wixii raadraabtu haddii afka ingiriisiga lagu sheego waxay noqonaysaa heritage, inay soo ururiso wixii heritage ama raadreeba ama taariikha. Ummadan taariikhdeedu qornayn ama aanay muuqan, ummadan jirin bay ka dhiganta. Imika haddaad 100 sannadood ama 150 sannadood dib u raacdo taariikhda, waxaa jiri jiray ummado jiray oo dowlado jiray oo aan maanta jirin. Oo haddaad maabka dib u eegto 100-200 years dib, dowlado jiray, ummado jiray oo taariikhdoodii inta laga adkaaday la baabiiyey oo aan imika taariikhdaba ku oolin, oo dowladahan imika jirayna maalin kasta maqalle xoogga waaweyn leh, ka xoog weynaa. Sidaa darteed waa muhiim in ummad kastaaba taariikhdeeda qorto, si jiil kastaaba jiilka kale ugu dhiibo. Xaruntan waxay ka mid tahay mashruuc guud oo socda oo lagu ururinayo laguna kaydinayo taariikhda iyo agabka taariikhda ee Soomaaliland. Sida la socotaan, madxaf ayaa dhismihiisii socdaa goobtii ay ahaan jirtay khayriyadu. Madxafkaasi oo ah guri weyn oo 6 dabaqa oo imika dabaqii 4 la shubayay ilaa berri ilaa saa dambe, labada dabaqee kale la dhammaystiray, kabacdina dee kolay muddu qaadanayaa. Waxaa la rajaynayaa in sanadka soo socda dhammaadkiisa ama dhexdiisa inuu dhismahaasi dhammaado. Dhismihii markuu dhammaado, dee waa daaruun. Daarti waa in dee la dhigaa wixii la lahaa ha la arko. Xaruntani waxay ka mas-uul tahay inay sii ururiso wixii daarta la dhigi lahaa sanad dabadeed, hadday tahay taariikh, hadday tahay documentation wax la qoray, hadday tahay sawirro, hadday tahay filimo, hadday tahay wax kaloo taariikha. Yeesta kale agaasimaha madxafka qaranka Dr. Xuseen Saleebaan Axmed oo halkaasi hadalka jeediyay ayaa isaguna tilmaamay in xaruntani noqon doonto goob lagu sii ururiyo agabka hidaha iyo taariikhda dalka ee la dhigi doono madxafka qaranka lagu dhisiyo bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay ku soo tabarucaan wixii agab ah ay hayaan. Waxaa mudan inaan xuso, taariikhdu ma aha guryaha dumaya duugga iyo saytiska aasan iyo taariikhda qoran ee keliya. Tan maskaxdeenna ku jirta ee waalidkeen inoo sheegi jiray ee aynu isugu gudbin jirray qaab dhaqameedkeenna waa aynu leenahay ee aynu u kala dhaxli jirray waa taariikh sideeda ah. Ragga badankiisii inaga dhimay aynu soo gaadhno waaweyna, laakiin rag badan baa nool. Inshaa Allah waxaanu ku talagalaynaa in aanu intaa daba qabanno, inta nool intaanu soo marro aanu ka duubno si dhaxalgal ay u noqdaan oo ay hidaha iyo dhaqankaasi noogu hadhaan ubadkeennana aynu u gudbino. Waan idin salaamayaa, salaan kalgacaltooyaan idin salaamayaa, ku soo dhowaadaan idin leeyahay, nala nooleeya hidaha iyo dhaqanka ummaddu ay leedahay. Sidaa aynu ku wada noolaynaynaana wax weeye guryaheennay wada yaallin qalabkii hidaha iyo dhaqanku. Mid walba oo inaga mid yahay waxbuu meel ku ogyahay. Xaruntan waxaa loo sameeyey inaad contributionskiina kaga soo qayb qaadataan qalab dhaqameedka guryaha yaalla ee dayacan oo aanu annagu ku xanaanayno museumka ubadkeennu arkaan ku faanaan aynuna tusno adduunka war dhaqan iyo hidaanu leeno. Waan idin salaamayaa, salaan kalgacaltooyaan idin salaamaya. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwahinda Jaamac Gani oo madasha soo gunaaday ayaa si isku mid ah u sheegay in ururinta taariikhda ummadda ay ka mid tahay soo jireynta bulshooyinka caalamka. Ilaahay baa mahadiska la dhammaanteen subxaanahu wa tacaala,
waxaan uga mahadcelinayaa furitaanka xarunta ururinta dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muse Bihi Cabdi oo aan isleeyahay runtii waxay noqon doontaa taariikh mahadhaaw aan weligeed la ilaawin haddii aan dib u xasuusto waqtiyada qaar aan tago wadamada qaar oo aan arko taariikhahooda iyo dhaqankoodii oo meel yaalla waxaan in badan ka murugoon jiray waddankiinnu muxuu leeyahay waayo waxaanan arki jirin meel haba yaraatee wax dhaqan aynu u leenahay oo aad qof martiya geyso ama aad tustid oo dalkaaga ka turjumaya inaynan lahaan jirin runtii waa kelmad aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waa waxay dadka inta badan wada tabayeen waa wax qof kastaba cambaar ku ahaa Xamse Dalxa Star TV Hargeysa.